habeen wanaagsan daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay dibadbaxyo ka dhacay muqdisho oo lagu taageerayay heshiiska ay wada gaareen dowladaha soomaaliya iyo turkiga meydka allah una haysa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka soomaaliya oo la geeyey magaalada hargeysa si loogu waaso xildhibaanada labada gole oo ka dooday cutubyo ka tirsan dastuurka kumeelgaarka ah ee soomaaliya horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda al-shabaab oo lagu laayay qaybo ka mid a gobolka shabeellada hoose dibaddana waxaad ku daawo doontaan maraykanka oo sheegay inuu burburiyey gantaallo iyo diyaarado dagaal oo ay lahaayeen kooxda xutiinta yemen qodobadaasi kuwa kale kugu haya ee ku soo dhawaadaa warkii caalamka bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel hal dhibic shan gb oo ay la socoto toddobaatan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba hal dollar oo hel saddex gb oo ay la socoto boqol iyo afartan daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba laba dollar oo hel lix gb oo ay la socoto laba boqol iyo siddeetan daqiiqo iyo boqol fariin qoraaleed ku shuba shan dollar oo hel saddex iyo toban gb iyo bar oo ay la socoto lix boqol oo daqiiqo iyo laba boqol oo fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo toban dollar oo hel soddon gb oo ay la socoto kun iyo laba boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan dollar oo hel toddobaatan gb oo ay la socoto laba kun iyo afar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s sidoo kale macaamiil ku shubo konton dollar oo hel boqol iyo konton gb oo ay la socoto lix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol s m s adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal eber hal afar gays airtime xidig laba boqol afar gays reseller xidig saddex boqol afar gays shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal haddii aynu ku bilowno banaanbax lagu taageerayay heshiiska ay wada gaareen soomaaliya iyo turkiga ayaa ka dhacay magaalada muqdisho waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda cabdixakiin xasan cali ayaa warkan muqdisho ka soo diray waxaa maanta oo sibdi ah garoonka kubadda cagta ee jineer yariisow ee magaalada muqdisho ka dhacay banaanbaxa aad u ballaarana oo lagu taageerayay heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowladda turkiga banaanbaxani oo lagu qabtay garoonka lagu cayaaro kubadda cagta ee jineer yariisow oo ku yaalla degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho ayaana waxaa ka soo qayb galaya dad shacab oo aad u fara badan kuwaasi oo ka kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolkani banaadira waxaana waddooyinka waaweyna lagu arkayay dadweyne koox koox u socoya kuwaasi oo ku sii jeeda garoonka oo ka dhacayo banaanbaxu isku soo baxani ayaana sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolkani banaadira wasiiro xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale ugu horrayntiina waxaa banaanbaxaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkani banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaala dhankoodana waxaa halkaasi khudbado lagu taageeray heshiiskaasi ka jeediya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed cali xagaaya iyo xildhibaana cabdiraxmaan cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayagoona dhammaantoodu ay sheegeen muhiimadda oo dalka soomaaliyeed uu leeyahay heshiiskani difaaca aabadda ee dowladda ay la saxiixato dowladda turkiga bismi illaahi raxmaani raxiim wasiirka beeraha guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalo madaxda guddoomi ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda guddoomi ku-xigeenka arrimaha bulshada taliyaha ciidanka booliska gobolka banaadir dhammaan shacabweynaha ku nool magaalada muqdisho isugu yimiday munaasabadan aadka u weyn taasi oo lagu weynaynayo dareenka iyo raalli ahaanshaha sida aan ugu faraxsannahayna lagu muujinayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee turkiga turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhi ah ama xidhiir taariikhi oo soo jireen muddoba qarniyaala ka hor uu naga dhexeeyo waxa ay marar badan nala qaybsadeen dhibaato ay shacabkan ku nool magaalada muqdisho iyo gaar ahaan soomaaliya ay la soo gudboonaatay oo ay ugu horreysay tii koob iyo tobankii markii adduunyadu ay ka quusteen uu isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wasiiradiisii
ay ku soo degeen magaalada madaxda kuna soo jeediyeen indhaha caalamka midna waa mid labaad oo taariikhi ah oo markii cadawga soo jireenka Itoobiya uu isku dayay inuu ka qaato qaybo ka mid ah dalkeena ee uu siri maanta Soomaaliya way kala qaybsan tahay way Italiya tahay sidaas darteed waxa ku soo maray fursad dahab ah oo aad kaga faa'iideysanayso damacaagii qarniyada soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay ma qabsan kartid mana qabsan doontid inta dadka Soomaalida ay jiraan ee loo leeyahay saaxiibadoodna ee loo leeyihiin waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo runtii isagu ah halyeyga adna agtaagan annaga kaliya ma aha dowladaha Islaamka oo dhan agtaagan marka ay dhibaato qabsato waxaan u mahadcelinaynaa shacabka iyo dowladda waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo agtaagan oo muxuu aha marka ay dhibaato la kulanto dadka Soomaaliyeed gacan u fidinaya Soomaalidu waxay ku maamahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madiyaba og haddaanu shalay madi ahayn maanta waxaanu haysanaa garab buuxa oo walaal oo na agtaagan oo nooga faa'iideynaya wixii ay adduunyadu ku heshiisay inaanay Soomaali la heshiisiin ee loo heshiiyo khayraadkeeda ee loo heshiiyo badaheeda in suun lagu aaso shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan maanta ugu bishaareynaynaa inay badeenni badbaaday inay dhulkeenni badbaaday in walaali naga weyn oo wax walba inala agtaagan aan helnay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato Turkigu ha noolaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ray wasiir xaga maamulka gobolka Banaadir xildhibaanada oo nagu soo biiray saaxiibkeen xaga weyne taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka taliyaha qaybta guud baada saxaafadda iyo bahda baanbaydaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib kelmadii aan isugu nimiday halkan ay shacabka magaalada Muqdisho joogo ay muujinayeen waxaa kelmaadkoodii ku cabiray mas'uuliyiintii hortay hadashay waa runtii taageerida aan taageerayno go'aankii ka soo baxay aqalka baarlamaanka golaha xukuumadda madaxweynuhuna uu saxiixay heshiiskii labada dhinac ee walaalaheena Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhexmaray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa shacabka magaalada Muqdisho waa shacab uu soo taagan markastaba inay wixii xun ay ka hor yimaadaan wixii wanaagsan ay taageeraan taasna waan uga mahadcelinayaa inay qoraxdan isaaka ay soo fadhiisteen ay alasaydii guryahoodii ka soo kalaheen ay halkan isugu yimaadeen iyagoo muujinaya dareenkooda walaaltinimo dareenkooda taageero ay taageerayaan heshiiskaasi dhaxalgalka ah ee difaaca baddayna iyo dhammaan tababarka ciidamadayna iyo garab istaaga walaalaheena Turkiga ay markastana la garab taagan yihiin taageerada ay muujinayaan shacabka magaalada Muqdisho ku maatan yihiin waxaan leenahay walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha taageeraano go'aanada dowladooda ama mamatuliyiintoodii baarlamaanka ku matalayay go'aanada ay qaateen inay taageeraan aan rabaa tuulo iyo degmo iyo gobol intii joogtada in la wada taageeraan rabaa intaas kadib waxaan u sheegaynaa dowladda jaarka aan nahay ee Itoobiya intaasoo qarni ayaan dirisnahay kalamana guuri karno waa isku qasbannahay qarnigii 20-aad inaad tiraahdeen waxaan ku xadgudbaynaa taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya ku xadgudbaynaa annagoo qaab sharci daraa u soo marayno taas waxaan leenahay laydin kama akhrisan doono dadka Soomaalidna ma aqbali doonaan aqliga caafimaadka qaba adduunyuna waa diiday marka quruunood soo nooleedeen idinkoo badla'aan ah marka hadda inaad tiraahdeen 16 dowladood oo Afrikaan ah ayaa waxay ku nool yihiin badlaan ku nool yihiin wax uga hadlaysana ma jiraan idinkuna intaasoo qarniyad soo nooleedeen waxaad rabtiinna waa dhoofisiin waxaad rabtiinna waa idin soo degaan marka Soomaaliya ha ku xadgudbina oo isdhiina waa xilligii laga faa'iideysa lahaa marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay Itoobiya walaalayna Soomaali leena reer waqooyi galbeedna ayagana waxaan leenahay muuse biixisharow yimiday Britain waa baxayaa
لكن تاريخنا اللي تجاه السويدين يا بريطانيا دي لا يرادو جيلك الصوماليات وملك سي جوران يا لغو حد قبين عرضوا ذا لكو ذا بيو ذا يا لغو حد قبين الله ناي أو تاريخ يسني دين قرمين كوا ما أنت ماشى جوا بريط جوا مايان تاسنا وحلا ناي تاسنا خلنا يا هاي إذا كنا وام سنتين أبابلك يا ماركتي أسميسان وهم هاد علمي ناجودي ومر والباء وتاغيهين يا من مدى دالكا يا دالكا اي كب حنايان ان دالكا ان ظروفها وكسوغن ياي اي مر والباء عاصمدو لجان غادو مركا دالكا ان هل كان مانتا وصو بنام بحني اي تركيا تاريخ دي سوى لغور بهي وها ودالكا ان لا سوى مري ظروف آد وآدق إلا عثمانيين تي إلا أحمد قري وحاو قرمد يددال مروة بلقرب تاقنا دل كان دكد سيلع مركي حبشيدة إيو برتغيس كوي سوى الرأيين دل كان سوى قرمدي أو دل كان قرمد كوبحي هو ها دولة إيو شعب كري تركيا ومركز أيه قامين إيسي الدولة إسلامية عثمانيين تي مر لبعد أيها عيد أنه سوماليا لغاقو ستي دنوذي أي كاقو ستي إن أي قرمد وطيمد مدحوينها أي قويس كيسا إيو والد كيس بأي مالين مغالة مقدشة السدع وشارعي ذا إيو ودوين كواوين مغالة كوري سنة يا بلنيرادة يا بحدة يا شعب كسوماليات ادروفا لسو قد بونا دي بنام بحاني أيانا وحا إعلامي دولة فدرال كي سوماليا وحا ناقيبا كاهايا مسؤولين كلا دوانا وكتر سنة دولة دا كواسي ودنكو دا قد بدا كلا دوانا هالكاسي كتشي ديايا أمانكا قود دي مغالا دا مقدشا ايانا ساكي يسيوين اللواتكي يي وحا نحيران قارا كميدا ودوين كمهمكا اي كويا لا مغالا دا مقدشو بنان بحاني لغو تاقير يشيسكي يوضا قلنا دولة دا فدرال كي سوماليا يي تركيغا ايانا وحا سيودا جيرا وانسي يي اللبدا اقل اي برمانكا جمريدا فدرال كي سوماليا وحا نسودو كلا صحيحيا مدحونا جمهورية فدرال كاي سوماليا حسن الشيخ محمودة ميدكا اللهون حريستاقا سميهي واحدة ديارة دها ايها ايضا الدوليمات كهودو سوماليا ايها لقي مقالدو مقدشسي اللوغو عصو سيدا يكون رميسو سهرق قبري محمد اللهون حريستاقا وحامانت مقالدو مقدشة ديورة اللوغة قادة ميدكا سميهي واحدة ديورة دها ايها ايضا دوليست الرأيت كسوماليا عبد ناصر موسد دهبلوس ديدي تمنك بشاني ميدكي سلقه الاجوري سوكويا لواحد جنرال داود قران حافظ عيل قلو اي مقالد المقدشو مرحوم كايا لو دولي مقالد هرقيسي عاصمة سومالي لان هالكاسي دقيهين اهلدي ساسي لوغو عاصو حلبانا كترسان لبادا قولي ديغان دور شده دي تاي قبلد وقوي مسولين كالي اياميت كمرحوم كاكسوغوتي قرون كمقدشو كيسك عبد الناصر دهب لأيا دليي شاكي حوغن وحانا سعونا يبارتانكو هادن دلكي سو لو سحري إلا يليح قفسي ده شاعيين دولد سوماليا أغاسيمي عبد الناصر ريا كلي يسي دقنا قروكيا لقرون كادن عد وحانا لقران لأياي عد كودا حدش قروكيسا سيدو كالوحو دلكي سسيحو غيستيحي سادها تان ودحيس دولد فضرالك سومالي سوماليان إسكوها يا أرينتا مامولك هوده يدلكا مدحوين موسى بيحي او دوان قطبت جيدي ايا كاللي ديلك عبد الناصر دهبلي او لوغو جيست مغالا ده مقدشو كاسي او ديغان اهاك سو جيد سومال لان سيدو كالانو او شاقين ايا ايدا دولستا هوا ده سوماليا لمو اوغين جيريد اغا سيما واحدة ديورداها دالكا كوهول غالي اي دولد فدرالك سوماليا اي كلو غليد اي حيساد دكتا اغنيد بادا سوماليا وحانا لغو ورسوغي يا باريطانا ده سعودي لغو غانا يا عد ديشي مرحومكا هر جوغيالي يحبنكا تسنكو حدا على شباب ايا لغو لاي خيبا كميدو قبل كشبالة دهوسي عبد ماجد عبد الرحمن ادرنا ايا كورنميا عيدن كحوق دالك سوماليات او قرب كهيلي يا ساحي بدا بيش عالم كا ايا ساكي وابريو ري هول قل قرشيسان وحا يكفوليين ديگان كجيلب مركا اي قبل كشبه لده هسته هل كاس او لشيغين اي كسوغنايين تغالا ميال كترسان على شباب تلفشين ككوهد لا افك دولد فدرالك سوماليا ايا باهيي ان هول قل كان ساكي وابريو بلاوضي عيدا مدا هوانتا اي كبر تلماماتدين قوبا اي سكو ديارين ايين حبنا كترسان شباب كواس او لشيغي ان عيدن كحوكتو دا اي هلين كدبنا هالكاس اي كوبيكسادين سيدان ورارك كوهلينو عيدن كدولد دا ايا بربوريي
goobihi ay ku sugnayeen al-shabaab sidoo kale waxa dhanka cirka ah weeraro diyaaradaha kaga beegsaday saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dawladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka al-shabaab saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka dawladda ayaa u sheegay warbaahinta afka dawladda ku hadasha in howlgalkan oo saacado badan qaatay lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kuwa ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab deegaanka howlgalka saaki laga fuliyay ee jilib marka ayaa hoos tagta magaalada marka ee caasimadda gobolka shabeelada hoose waxaana deegaankan la sheegay in muddooyinkii dambe isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab dowladda federaalka soomaaliya ayaa haatan abaabul xoogan waxay ugu jirtaa sidii wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya ciidanka dawladda ayaa inta badan waxay garab ka helaan saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dagaalka waxaana howlgalkan saaku imaanaya xilli dawladda federaalka Soomaaliya haatan ay u jeheysanayso fariisimaha ugu waaweyn ee al-shabaab ay ku leeyihiin jubbada hoose halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa al-shabaab qodobadii gudaha ayaa daawateen dibaddana waxaan idinkugu hayaa diyaaradaha dagaalka dawladda Mareykanka ayaa weeraro qorsheysan saacadihii la soo dhaafay ka fuliyay goobo bartilmaameed military ahaa oo ay maamulaan kooxda xoojinta Yemen ee ka tirsan qaybo ka mid ah dalkaasi Yemen. Warka soo baxay military-ga Mareykanka ayaa lagu sheegay inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay weerarada u isticmaalayeen kooxda xoojinta iyo weliba gantaallo iyana markaasi lagu weeraro maraakiibta isticmaasha badda cas. Mareykanka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ay burburiyeen ay halis ku ahaayeen maraakiibta ganacsi ee isticmaala badda cas iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee Mareykanka. Warkii caalamku ay inta daawadeen intii ku kumi doono warkii saxiga nabadgelyo.